السلام الله عليكم وعيد مبارك. belated عيد مبارك. What's up? I'm just chasing the sun. You guys see me? There is sun near me. I feel like changing my name to sun, but then again, I might not come up. How is everybody doing? Hey, Rainbow. مرة بتيت هذا الكيكة هذا صوت. Sorry guys. Rainbow. وريا. Ha ha ha. Here. Here here. Get this. الله صدق وقال قال يقول لي أنا رادنا. سيتين إذا في عنتين. Each and everyone. What's been happening with you guys? مع عصوب مع سكين دعايو وصا وصا. Okay, let me take this thing so you guys can see the sun as well. Aku I wayel dedo. Adar midisid ina wayel ta halu garna idin sheegaya. Adar midisid. Skada wada wata. You know how many days consecutive it was raining heavily? Even yesterday that was it. Nobody could even go out today. I hope ilmaha in law wado, whatever that Islamic thing they do after the 8 day. Damn, I feel so cold. I feel like it's just a torch. Rainbow. Baawurtaas ah hoos fariisin isla ku dar dartaana akhirka. Qosol wanaag la iga dheebo qosolki intuu yaala waa balay ayume. Naga perta. Imaada nagol bixay tir waa la isxir waxa ayraha anuma CEO gi oo Mayerki David Jones miya. وعد لي وعد رسول هدان سحري سحر كي بنك دي نابولي إيميلا سوك سو دعي لها سحر كي هور سوماليو أفريكا كي ماتيو بس صادر لها مسحر لها عيد ونكسنا بو بولب وأكسل يا مهد يحيو محمد يحيو أكسلام إبو سوري بس لحسن محمد أفرح صنطه أنيق قرح إي أنيق أركتي أنا Salut de l'Australia. Sorry guys, because as I you see I always complain about the Ardactis at the get. Guys, watch on your own. Skafiri, you guys think I'm going up this way early in the morning and then going
I'm sorry, it is what it is. This compound, the way it's built, is just 4 minutes from the airport, and there's nothing I can do. I'll show it to you why. Man, complain, whinge, whine. The Wi-Fi, it is what the Wi-Fi is, boys and girls around the world. دلقات دلقات سمايل كل بلغم إيمانه دلقات. عيد مبارك. One minute. Wara haja ala barkinta ku farisa la soo qaadana. Guys, let's chit chat. What's happening with you guys? aragti baan naga dhexayso horta walaalaha Soomaalida aad aad ugu mahadcelinaa especially caruuraha yarka dibadda jooga Afrika iyo inta ka dhexaysa around the world waxay raadaan habraro ku jecelnahay please Soomaaliga ku hadal kuwa Afrika jooga kuwa kale habraro waxay dhaheen afka Ingiriiska af Soomaaliga marka isku darto it's so funny kuwa markaan talyaaniga ku hadlana way jecelyihiin buu waxay dhahaa war yare waxaana luqada intee ka baratay marka waxaan ogaaday adduunka allahna abuurtaa naga eed beel waa do you think inuu bani aadam qancin karo I don't think so bari hore aan sheekadaas give up garay marka gruub qaraaxay salaam allah idinku taalo I don't feel I come like bani aadam uma nooli naga soobta baanahay saas faanka lagooda yeah wax weyn haa arkina just kaftan leen waa ahay dadka most of the time I joke but some people they take me literally and I like in a karbaasho kuwaas because hadalka nuxurka unbaa laga qaataa ba ay ku xajiceen wax la fasiro tush kana ka wada kan aanay caawishid ma ku dhex jirtaa waxa ka wada maxaa ka ogtaadi dar in dishidan dhikar waa hadduu bari habaar lama baneen waa sukulay waxaan taagana hadda waxa jacaysha u fasira badale saidin tuugtuuga ciid mubaarak baalami sabaa maxamedan alla umaaya ku jirta jawaabka rakamastay baalami ti adoro un mondo that's only you uma cade adigu taas ada iska la uma wallahi billa adiga groupka wallahi billa waa idin mis upgrade better charge ragli so I had to sideways gana kadiga noqot so what's up idinka maxaa dhinaciin ka cusub waska wajacsana la wadan bir wajirna doxa ahay wa idin sheegaa
وديدين تضغطن سننجرة مركان له دعوة كنتين سيديتنا حد قلايا إن شاء الله أكتوبر لويتا من كذا قروب كده عقددك قواعد شاسو نسيسي أو لخمايا قارب ولا لي يقسو دعوي إنكار يا قبا إنكار I might be the first سيديتن جرو إلك هذا لو ضحايا It's so funny والله I just love you والله I just think like in a I don't know in a kunolahay twilight zone I feel like certain days qaru iska jicilin kaftankeega as you can see a lot of people they just love me for who I am which is jokester a lot of people na xasaasiyada qaadan way dhacdaan waa xasaasiyada iga qaada I dare you to block me meelaha ka caaytame Everybody's chasing the sun. Gorgeous girl running, huh? Linda? Zooming straight up, huh? I'm not. I am irreversible. Give me five. That was the right English. You smell nice. What is that perfume? I don't know. No. My kids buy me so much that I don't know which I'm using. I just pick the bottle. It is really, really, you smell amazingly. Thank you. Okay. Grandma? I've got the grandkids. Oh, definitely. I know it's Saturday. I know your routine. Don't worry. I know for you. You know how boys are very aggros? I know. Tell me. I've just given a warning on the phone. I said, if you play your mum up anymore... No, tell him. If they play hard, you're going to give the African lady, please. And send him to me. They're going to stay with me. He wouldn't want it. Please, I do. Hi, gorgeous. How are you? You and your grandkid? Hello. You guys see, I am like Raymond. Everybody loves Mulki. Somali le complaingres. You see, qosol wax ma joogo. Hi. How hard is that? You see, qof kasto kugu soo leexana, laakin gal ka dhale. Khala korti kutu. Iska dhig adigo. Wallahi adag. Aakhirna adag gas ku siisa acmaal wanaagsan. Adduunkan wallahi waa ku ure because gafuur hooyada allah naxariista hadday jirto ninkiisu guba maal cadayn qofkii dhowrto marka reer group gafuurka dadka gaalka inta gurigiisana soo gubay kuna qana laga waayay nabad issii laga waayay had heer waxaa taaganahay gift camal aan isbix bixinnabo aan cadawadu isu dhidhiibno ya maray al-shabaabna dhameeyaan maray dibaddana la kufsado mar maxaan ku raaday derbigi deynta lagu dhisay oo dhisay Erdogan oo dhisay aan qarxino airport mar inta laga soo biyo aan horta anaga markaan is dhameeyna hadda xawan mareyna wixii saaid nagu noqday Ethiopia iska seenayna gift amla loo dhidhiiba bash Somalia Allah Somali 77 say ahayd iyo Somali caawi dibadda kan jooga marka qarkad ma dhangadeysa igu qabata macna darada uu ku hadlaa hablaa daarood waan maxaa asxaan ugu sameeyna markoo idaa waxa ay qabato kama ku dhigta difku baxa isku dad isku diin isku afaan hadaarood kaab kan kala markii loo tagay waxa naagtu waa hooyey shaqaha siininda dhala kan ya qalka qabta alla kan meel og haya ii geey rabadihiis kala jir badan again uqdadii inta gaarta merci beaucoup you too Savapia, Firia. Francisca, ata ya lagu qabsan hadu. Anta luqadii kala qaad ka taagantiin. Soomaali Maxamede. Caawo heer waxaan maraynaa nin Soomaali ah, Soomaali ku hadla. Ethiopia oo aan harar iyo hawaash ka soo noqonay in maanta ay tiraho. You know, waa idinka awood badanaa. It's true. Anaa bin lahaba, they own our ass. Ethiopia oroma kaliya hadaa tagtiin
dhulka oo aad arkay uncle farole markuu joogay da Ethiopia mayna joogin markaas. I don't think uncle farole Ethiopia inuu jecel yahay. I don't believe that. Hala ay tahay dekedahan dadka gatay calamada agliga ah wate Somaliland iyo Puntland maalinki waxaan naxay oo si toos ugu mahadceliyo yiraahda u mahadsantihiin maraakiibtii waaweynaayee dagaalka bal Ethiopiyoy bad ma qabtida markabka aan soo bisay seel lagugu ogolaaday inaa Soomaali ku haysat yaasa kowku iyaa kow ku garaace obviously Soomaali noqonta waxaa la yir ushram agteeda ku dhufo markay garan weysa korkeeda bal Soomaali adii sheegaa daciifnimo heeran gaarnay annagoo AK-47 wadan harri hawaashana laga soo celi waana la baryay adduunka shirac inta loo fadhiista xaal yiri orda ka baxa iska noqda markay 200,000 niirle nooga dhimatay wax jiisi iyo curyaani cagalaaban iyo wax il laga ridiyo wax post-traumatic award ku dhacay Ethiopia saa nooga baqaysay maanta hadda waxaan taagannahay hebel aan ku siinaynaa intaasna dhaafsood annaka gorgortameena imagine that adii war ima ak gurigeyga bii igu soo gala jannanadi dhinta siyaad barro allow jannada ku geli aabahay iyo kuwii la halmeedka ahaay allahi raxman raaximiin ha ugu badnaado maxamed cali samatar xuseen kulmi afrax maxamed shaqa cismaan عيديت جنانتي اديك قد انت حسوسته it's just sad لكن it's just sad affair على اخر عمره ضد دي بده واحد كصابرتي نين سومالي انت ديه لهاي وحي دنبي اد سارنيسان محكمه انغا جيل قبنا انغا هينين هدي واحد جيران بورت هدي واحد كعدي نينك مسكينك اه لكن هدونا مسكين اه let's say حتى let's think of the worst Why adiga nin Soomaaliyeed wadan u haysatid degan ee sharci leh why ay amhaar adoo gurigaaga jiifa ay kugu talna faraha laga hayo Soomaali tira badana How is it even feasible nin Soomaali inuu xaar loo dhiyo sayn yani aqliga ilma adan riyalo internet macquulka ah marka laga reebo group iska qeylada dadka iska qeylinay oo waxay u qeylinay waxa ka qeylinay in kala garreen sheekada kuwaas waa kareebayn because waxa raa maskaxda markii la argument gareynayo wax macquul in la isugu yimaado ee sheekadu ay in qabilta anuu nabcan horta marka sheeko taagan tahay oo waliba xasaasiisan tan ninkaan oo kale wallahi it is heartbreaking nin Soomaali dhalad ah inuu amxaar yiraa adisa laga soo dejiyo awooda in nala sheegto anagoo dad jira ah ee maanta hal calan leh maxaan ka rabnaa Somaliland iyo Puntland wax ma dhaane even Mogadishu it's like our ass is owned by Addis so can hebelo hadii lagu dhaha deebo sidii DHL lagu dhigaa TNT walaahi dibkeeda leedahay qof allaali qofku rabu dhahayaa hebel walaal shiraaya saaxib intaas ku seenayna adna waa in hebel faraha noo soo gelisay soo haye dhihi ninka hadda ninka amxaarka gacanta loo geliyo given way for the rest of our life ma arkeena ninka thanks to ONLF ogadinka in diidan xukunka Ethiopian ka diidan raba inay gooni oga baxaan ay horta waligood laba xoreeyay ogadeenta aan idin sheegay waa iska Djibouti oo kale Francis ah wali iska maamula laakiin de waa xor by maga it's sad laakiin anaga siyalna dadan ugu soo duulo extraterrestrial ama ma dhig karno Australia ama ma dhig karno America san iyo shimo dhig karno gacmaheena isku gubna gaas kan qof kala qabtay tarqan qof kala qabtay isku cabisku hooyo darabaha ahadan kala eedii warabaha ahadan aron gibashay bar reality ee Soomaaliika gacmahooda isku dhameeyay Soomaanta ninkan in amxar loo dhiibo waxa keenay farahana laga hayo wax yar ma aha bala aragno maanta markay soo fariistaan ay dhahaan dawladda ay qaratada sababta u bixisay ninka wax aad on lahaynin hatta hadii la xukumaayo hatta mu wadankiisa gaal shir ku qaato why does he have to be in amhaar jilkiisa why soo baxsay dhulkiiba joogiyaba haye raggii odayaashii laga soo qaaday waxay dhahaan anaga haynin automatically diyaarada la saar arooti adisa laga dejiyay
خير يفرماج ودن كدتكي ماذا حدا وقها. I just still don't get it. It will never enter to my head they did that. I thought they were intellectual enough to deal with such hassassy thing. But then again, lately, political has become a football. Inta uture. Ninki kugu dambeya kule. Din malihit, soul malihit, mawqif malihit. Kan kugu dambeya wuxu ku sheegay lacag diin u lacag la wada noqdo. Dadnimadu waa gadan damirki waa gadanay. Hadda dadkeenian gadanayna arno mar dhow naaga hani ilmahaana gadanayna am xar sidoo naga sameysanay ishaartan u jeedo. Hadda hadii hal xabal la bixiyo bari muxuuna waydiin doonaa de. Ninki maanta nin helay. Naaka duudho barkan madiidi karna. No, nin raga bixna. Naag maxay qiimo ku fadhida weel wax lagu shubto anaga wa dhahna. معجزة والله معجزة لأوان ياب وحو يرنين كي مانا يرا واهي ياب مانا يرا واهي ياب مانا يرا فرصت اوهل مدحوين نقوي intellectual اها political science بارا هادان نين ولالكا اه the worst enemy of entire dadkad aragtay aan harar iyo hawash ka soo noqonay ciilkiiba weli noo qabaanay saaxada nin bani aadan ee nool neefsanay seelosiyay aan wala harta australia jooga gabarana ah laakiin baa idin mishiga ko dhaha ama naaga ah sorry about gabdhaha way idin gafay dumarana ah laakiin I don't understand wallahi aqligay waa diida from north to southern ninka meel looma waa inuu joogo jeela why am har why isee noon abihin aw waxaan idin sheegaa sheeko igu dhacday aniga markaa adii 9 bilood soo joogay intaanan imaanin Kenya aan process sorry intaanan imaanin Australia 9 months and soo joogay maalinta basra nin 77 kii look oga go'day ayaa leega celin way am xaartii isku duubtay ma waalan tahay afkooda kula hadleen chikriyalam sister don't worry we will fix him please allah wacay nin waxa loo wacay please ninkii la dajiyay yataa baata qashasha aniga lugtii gacantii iga dilim taqaanin Soomaali idinkana gabadhaana iga celinaysiin aniga ayadan baraba inaan ka wakasiyo ana yabana astaha what the hell is wrong with this guy 77k what the hell hadu ragyan bay wargi bargi dadkii la dagaalay maxay isaga cilwa anoo yabana maskaxdeed kala wareegto de fulaynimadana afkeena si fiican uma qaanno laakin inuu xanaaqsan yahay leega cilcelinay u jeeda caasiga la raaco qurushaadka lagu raaco birta lagu raaco birtooda lagu raaco walaa bargaas ay ugu dambeysay baawur dambo kaliya raac taxi raaci jir marka meel aadaan because dadkan markay dagaalka ka imaadaan waxa ku dhaca cudur oo dagaalka iyo dhigii wixii ay soo arkeen waxa la post traumatic whatever this they have a terminology for the dadka dagaalka ka imaado so I don't know out of nowhere he just felt inu dhoyo tabata ku shasha ka papa patata tata burra dadki kala ku boodayo lagu meeshu ku fadhiyo lagu celiyo kursi u fadhiyo oo disability look iyo gacan ka go'need
In a way, I felt sorry, and the other way, I was in his country. But then again, wixii waa dhamaadeen mar hore dhamaadeen had nothing to do with me, never went there. Sometimes things happen for a reason. Dadkii saa anoo fiyo lixdeeda laxaad qabo oo intaa wax badan ka yar anoo dumara ihaweystay adiis igu haweystay. Can you imagine jeelkiisa markuu ku jiro waxaa lagu samayn doonaa ninka miskiinka ah? Ee aan waxba lagu hayn, ee wax cad aan lagu hayn. Can you just imagine waxa lagu samayn doono? I don't wanna be him. 9 months lay joogo wallahi hore u soo baxay. Kenya imaaday. Thank God, my stepmom, which is, I don't like to call her stepmom, hooyaday dahaba walaalahay hooyadood ay joogtay townhouse South Sea ka degan. Alagrand intaa imaadabo 9 months later. Affairkayga soo dhameystay from there to here. 94 January inta kasoo degtay. It's very strange though. Strange. Nin Soomaali ah maxaa loo dhiibo? Laba liq hadalka. Oo ana laf maahan ilaahu mu ahaada odagi oo ana laf lahaa as a company hata who cares. The guy is my blood. Ethiopia, dhibaato maa ku qabtiin haa. Soo cadaysta maxkamad idinkoo gurigiina joogta saarta. Waxaad ku xukuntaan intuu ku qaadanaya waa laydin xiraya waa laydin tusinaya. Daydkii la xiray daydkii la soo dayay. They could have said that, those two, you know, PM and President. I don't know what has happened, but then again, it is what it is. What can I change? Australia jooga. Nothing. Nothing I can change, but it hurts like hell. Cadowga ha lagu dhiibo waa ciil. Waa ciil inteeda la'eg. Ayaan daranayee, Soomaali ayaan darana. Annaga cadow isku noqono markaas qof walbaba hilba waxaan noqono bisilo haad ku qaato. Hilba bisilo haad ka qaataan noqonay. Iska hiirya saaranta. Maala yacni aan cidna ka ceshanayn. Bal ninkan, ninkan, nimankan, inta meel fariistee lala shireeyay yiri haye hebel baynu idin siinaynaa. Sitaa huu yahay de arano luggage. Qofkan aabihiisuu leeyahay, ilmuu leeyahay, xaasuu leeyahay. Ethiopia, ninka Ethiopian dhaladka ahaa ee dibadda yimaaday isdhiibaynaba daynimba waa Jewish yar yar oo madmadow. Waa kuwa iyagoo wada madmadow oo Ethiopian ah u dagaalama maxaan ku irahdaaye Jewishka. Sorry guys, I'm in pain. Ala ay tixaal waxay tahay ciid wanaagsan. Maxamuud Cali Sheekh xaa ii soo qortay eebo. Cayni a 95 ay jirtaa. Who is Cayni? Aamin Cayni daa ka hadla eebo. Which Cayni ka hadla? Cayni ashwaa batan ayantan. Ani markaan 80 jir ayni ma tagaa 95 ha ku maqasho. Niyo ani daadeedan masuulka ah. Daadeed waxaan masuul oga ah wax kale ma aha. Caadi iska dhigayaahe. Caadi iska dhiga. Ani horta waxaan la yaabay. Wariya Maxamuud Cali Sheekh. Arya xaatir ayni 95 ay jirtaa ah. Ani ma dhihin wallahi adaa qorto wayna arkay eebo ogo. Bittigaa iyo baalashaada qabtaadii ceyna markaas aragtiin. Ceyna u kargacal ha ku maqasho. War ani waxaan rabaan jiri karaaye 89 boqol sheegan karaaye. Adi ceyna inay 95 jirto maadaa og. Arroy ceyna iskama dhaaftid aday dantaada tee. Ceyna 95 ay jirtaa aa kule. Kikikikiki. Walee way fiirsanay waa lala sheer garaynaaye. Maha gel lahayd animaba ku aqaan idaa ku taqaan waxaa saas u tiri adaa oge labadiina maxkamad issaaraysan eebaa ogo ani sheekadan shaqo kumali da'da ana waxaan rabaan jiri karaa ayn ha iga jiraani Maxamuud Cali Sheekh kaxkax aynay jirtaaya xaa ku dhibaysa 12 oktoobar soo socota 8 aan gala maa ku dhibaysa adi xagaaga jir ayn waxay jirto dadkaa markaa da'da sheegatid each and every one عقدت زارعون زارعون انه ساقرت اوجه بس انا اسه هذا يعني يا انا اسه هذه سين هي you guys know
والله بالله هنا عين أبو كرجع الحكم مقش بقى ماشى قل هذا الجاروة ماشى قل اللي هذا الجاروة محمود هبلو الشيقة مهير عين 95 بيجرتاء كلها بقى ولا عين والله ولا شرقرينا عين أبو كرجع she will watch good freaking luck to you bro عين 95 بيجرتاء I'm 105 jira ayda 95 what the hell is wrong with you man so soqar abi igu dar soqar xii maxamuu cal shaqo soqar xis wallahi waa isubta ama leena ayna isku hubta anana ku sheegay boo sidetan aan gala hada 12 of october so ayna waxay rabtay jir kartaa in iyo caad iska dhiga adi afkaaga ka dhe adi afkaaga ka dhe afkaaga ka dhe adiga baa ورفاع علي لولاي عيد وناكسن قعلك وهاني وآدي آد وما تنت أدي حاسك أجي عرورها قبل عيد وناكسن إنه هاي ينص بس لحسن قوف كذا وفرح سنتا كله أنا قرر حدا أركا ينصب ينصب كلا أها على كل حال غير إذن كجت غير إني مع إذن كجت ما إسلامتي سديت نجرك هاد هذا